gudoomiyaha degmada yaaqshid ee gobolka banaadir mudane suleyman maxamuud maxamed ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay wadada isku xirta isgoyska hotel tawfiiq iyo isgoyska miisaanka dhuxusha ee degmada yaaqshid kormeerkan ayaa ahaa mid lagu hubinayo shaqada dhismaha iyo dib u habaynta wadadaasi oo mudooyinkii ugu dambeeyay ka socotay hawlaha shaqo gudoomiyaha ay la socdeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo shaqaalaha dhismaha ayaa indhindheeyay sida shaqada ay u socoto iyo waxyaabaha ka dhiman dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa u mahadceliyay maamulka degmada yaaqshid iyagoo sheegay in dib u habaynta wadadan ay muhiim u tahay hormarka deegaanka waxa ayna codsadeen in la dadajiyo hawlaha u harsan mararka roobka uu do'o mesela no kale hadii aad mooto bajaaj soo qaadato waxay leedahay ma aadeen anaga tawfiiq maadaama ay biyo galayaan marka dhib badan aan ku qabnay alxamdulillahi rabbil caalamiin la in shakartum laa ziidannakum buu ilaahay leeyahay haddii aad ku shukrisaan ilaahay waa idin ziyaadinayaa marka aadaa ugu faraxsannahay wadada laamida sida wanaagsan ee naloogu dhisaayo waxaan jeclahaynaa inay wax ka bedeli doonto hadduu alla idmo bilicda iyo nidaamka iyo ilaahay waa kuu run yahay qaabka ganacsiga dhammaan inay ka bedeli doonto rajaynaya insha allah horeen meeshaan laamiya maanta inoola saaray waxaa waaye alxamdu shukr rabbilcaalamiin oo ku faraxsanaya dhammaan haddaana bulshooyinta soomaaliya ee maanta halkan ka ganacsada ama ka shaqaysta dhibaatooyin fara badan aa ku qaban jirnay laami la-aanta inay wadada raf ahaato inay macaamiil fara badan meelaha noo imaanaya noo imaan jirin maanta waxaa waaye farxadda waa suu dhoweyneynaa dowladdana waxaa waa kaga mahadcelinaya in laamiga maanta inoo saareen waxaa waaye ganacsigeena waxaa waa caqabadooyin fara badan oo keeni jiray laakiin maanta laamiga ugu horeynta laamiga la saaro waxaa waaye isla markii waxbaa noo soo bulaalay waxaa ka rajeynaynaa meelo fara badan oo laamiyeelna ee lahayn inay laamiyasii saari doonaan ee dowladda waxaa waaye xeelo fara badan ay usii qaban doonaan maamulka waxaa waaye degmada yaashid waa ku maasan taaleen hawasha ay noo qabatay intaan in ka badanna waa kaa rajeyn doonaan noo qaban doontid aad degmada noo kala kici doontid maadaama degmayaasha kale inaad la tartannaa rabnaa gudoomiye suleymaan ayaa sheegay in dibudhiska wadadan uu qayb ka yahay dadaalka ay ku bixiyeen maamulka degmada iyo bulshada ku dhaqan xaafadaha degmadani sida loo suurtogeliyo isu socodka dadweynaha iyo sidoo kale ganacsatada ayaa markaasi keenay in dibudhis lagu sameeyo qaar ka mid ah wadooyinka degmada maamulka degmada yaaqshid sanadda hadda sii dhammaanayso hadafyada ama qorshayaasha lahaa waxaa ku ahaa laamiga tawfiiq la dhammaystiro alxamdulillah waa dhammaystirmay insha allahna waxaa kaloo laba ka ahaayo qorshayaasha ku jiro haddana meel fiican maraayo qorshihiisa in caqabadii ka jirtay laami isgooska fagax in la xalliyo insha allahu tacaalana mar dhow in la xalliyaan rajaynaynaa waa aragtaan degmada waxaa ka socda horumaro ballaaran interlogia ka socdo waxaa hore u dhammaaday laamigii la xarigi jaray ugu dambeeya gobolka xarigi jaray laamiga gabeere oo isku xiraya hota suuqbacaad iyo jenaraal daawuud waxaa socda wadooyin interloga oo wadada dayax mool wadada ibnu siina insha allahu tacaalana mar dhow waxaan bilaabaynaa laamigan tawfiiq markuu dhammaado laami kale ku xigaan bilaabeynaa oo isku xiraya dhammaan xaafadaha kala duwan ee degmada yaaqshid laamigaas oo ka bilaabanayo lafweyn ilaa jara daawud isku xiraya hadduu ilaah yihahdo tawfiiq oo ku xigaa hadduu qorshihiisa noo dhammaado waxay shaqadan qayb ka tahay qorshaha degmada ee ku wajahan horumarinta adeegyada bulshada iyo kobcinta amniga iyo bilicda magaalada sumaye cabdiqaadir warbaahinta qaranka magaalada muqdisho